su'aasha 80aad assalaamu calaykum magacaygu waa abd qani muusa salaadaha jahriga hadii aan kaligay tukanayo ma sireysan kara mise waa waajib inaan la jeeyaan la jeeyo in aan la jeero oo aan kor qiraada ugu akhriyo salaadaha qarna ragacadahooda kor baan u akhrinaa qarna hoos baan qiraada u akhrinaa arintaasina waa arrin nabigeena laga soo gaaray sallallahu alayhi wasallam ومنقول بالتواتر العملي سداسي مسلمين من لدن نبي قال لك صوب الله بوقتيس الى يومنا الى ان يرث الله الارض ساسا لو كلا دخلي وعبادات عمليه واه حليه هي ابو هريره رضي الله تعالى عنه وارضاه حديث البخاري ومسلم اي سو صارين وحليه هي فما اسمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمعناكم وما اخفى عنا اخفينا عنكم وحي النبي قراءتي سؤنا مقشيي انغنا وايدين مقشينينا قربان واخرين وحي النبي هوس ان او اخريو نغا قرسدينا انغنا وايدين كقرسنينا مركا سدا سا لو سو نقليي لو سو غوريي ان سنه النبي صلى الله عليه وسلم لقاتو او سدو صلاه او توكن جيري لو توكدنا وا سدا لو باهي صلوا كما رايتموني وصلي لكن هدي هالمربان قراءه كور لو قادي كرين صلاهها جهريغا وا غورما markay dad kale kugu agtukanayaan oo aad ka yaabaysa in aad tashwiishiso qasto hawbadan mesela dadka imaamka gadaal intay kaga soo xidhaan markuu imaamka salaada ka bux istaaga Soomaar soo dad badan ma istaagaan haduu mid walba leeyahay quraankaaga kor wa akhriso soo qasi isqasimaaya marka hadii aad dad tashwiishinayso qasayso markaas oo kale hatta jahriga hoos baad u akhrisanay xageen ka qaadanayna waxaan ka qaadanayna xadiidka bi saxiid ahmed iyo abu daawud iyo hakim ba soo saaray nabiga xuri sallallahu alayhi wasallam ala inna kullakum munajin rabbahu dhammaantiin mid kasto idinka idin kamida rabbi buu la koodaya la faqaya rabbigi buu hortaagan yahay فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءه ما دام هذا الهي وظهور تاغنتو توكنيسان قاركين قارك كلا يوسن ديبن قاركين قارك كلا قراءه يوسن كور اوو قادين سمارت marka hoos baad u akhrin hadii dad kale tukanaya aad qiraa'ada qiraa'adaadi sawtkaagu gaadhayo ku dhibaatoonayaan markaas jahrigi waa laga tagaya hoos baa loo akhrinay inta kale meeshii nabigu kor u qaadanay waa in kor loo qaado meeshii hoos u akhriyo waa in hoos loo akhriyo tayib su'aashu waxay tahay hadaan kaba tagaba oo dhamaan hoos u wada akhriyo ama hadaan dhamaantood kor u wada akhriyaba afarta ragcadood ee duhurka oo dhamaan kor u akhriyo qiraada ama ishii labadiisa horaan hoos u akhristo iyo magribki labadiisa horay salaadda subax iyo hoos baa wan u akhriyo salaadii maxay noqonaysaa culimada jamaahiirtoodu siday qabaan salaadu waa saxaysa لان جهرك يقر اخرنت ومستحب والسنه صلاه ما برتو لكن اجر با كضافي وحسكو خلاف يان علماء سجود السهو ما لا ربا مس لا ما ربا بي كدوديان لكن صلاه وين سنبرينين او اي سنته واجب يسنها ويسلو اوغليين marka sidaas weey sunnada inaad ilaalisa fiican ajirkuna ku jira laakin hadaad ka tagto in case ama sahwi halmaan uga tag ama kasba uga tage سلام دم بوريسي ويا صحيصة والله أعلم.